بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوودياشا قيما يا قدرته مدن ملكستو عالم كجوكتان وحا يسورتك الشينا وليس الله يشو وزيرك أمنك دولتا فدرالك الصومالية دكتر محمد أحمد شيخ علي دودشو هنتي أدبان كاقا مادرين فرصة قارقة أتسيسي تلفيشيكا اسمس مركا لباتشو أشهد وحا يتهي وزيرك أمنك آياتها بل حالات أمني إيه ودنك مركات خيمين كو سميسو إيه سيديك وموغتا وما سنت حسن عدي هذه إيه تلفزيون كي اسمس قدان حالات أمني مركة الفيريو نعمة وحالي حرير تادقاء الذي الشباب يخواريش ترى لقري وهر مربضا نقسمي وجيه كوات هادان اللو دير قروباي وجيه اللبات من وحالي حرير تا أمني عاصمة مقدشو وأسامة دار آد رنتي أتير بدن لقلي إلا بشي فبرورينا ما هل مانك دم بيس هرمر وسمينا إي وحيا بوح علاقة بتوعد أكتا عيدا بدن وطوبران بالكياني جاك بانتيدي بالكوردي حين دابك بالدرجي وحالها بي ودوين كي إيو سيدة بجاشتا إيو أديك سنيسي وحالو كنترولي خوبكي مغادل لحسيتي وحاو حلاقة بتي سيدة gaadiid ka guud oo ama basaska ama bajajta inaan hub la raacin oo ciidamadii iska raaci jir hubka iska wati si hadhow shabaab isu soo keysi ama khawarista markay soo keysiyaan aysan hawsha soo galin xaal xoojiyay wada shaqayntii u dhaxaysay qaybaha kala duwan ee ciidamada amniga ee caasimadda ka hawlgala waxaa sare loo qaaday kormeerka iyo la socoshada oo goobaha jagpointyada lagu baaro gaadiidka dadkaba وحال بي كاميروين لسعونيسا وحقبت كي شقادة عيدة ماشيس كاو القلاية باري تانكي باكر اللوقة هذيو اتكست إلنا بارو إذا لو فيرني إنين آن لديهنين كارك نوع عاسي وضطا أما أخوان سيو نوع عاسي وضطا مركا هور مر بضان بالسمية لكن ماشي للربي ولي وادي منتحي واحد مدى ميلها قاركوت أو يا شباب أت شكتين إن كسرتين من مر أنت قال لي كذا عن والرأي كذا عن لبتوين لقى كيستو سيد مسكوا وكروح كذا عي إن مالك مذا إن قبل هذا سي مر كم حقه عم بعد سلالة دقال كسيدي سي ما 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 نعلم صاف جرين مر ك خوارج مر كلا الله دير الرأي أيان وكل دير الرأي مر أنت بدن مر كتفكير سيد بتكوان بعد الأدو تر بدن aya loo xurey meelaha qaar kood dagaalku maysan gelin hubkii ciidankii weela baxeen saas darteed waxay isku dayaan inay dagaal gaadmo ah ay sameeyaan mararka qaar kood way ku guuleystaan mararka qaar kood ay ku fashilmaan dagaalna sidiisa waa dagaal iyo dagaal celis marka dagaalkaas uu socdaa laakiin gacanta sare wali dawladda ayaa leh waxaan la rajaynayaa dhawaan howlgalada qaybtii labaad inay bilaabato marka howlgalka labaad dagaal waxa yaraya miya ما نقال أو محيرنا، لكن ديار جرويش إن بالو جرا واحد واحد أكتر رباب إنه بدن كداعين جرهان دي كان ذاك وفرت، أو قبل ثلاث حوج جيد وكو جهين هاي، مركز ديار جروي إن باولي سعدا عمل هذا أنت كه كاي سنة ولا سوقي. واي هاي إن وزير إن يدو دجال لداس أت كو جهين تهين مالب بدن أو كونفرت إن لحرية الرباب حتى أنا حسد كتها عن قبل كجدو سدد وأركتها. حيث قبل كده وحص معها مدة سوجي تميسي جبلا اسمها هذه بي هي كسر باللعبتي وليس بدن بعمر مركز بيس إيماني لكن هندا خلاف كماش كجرا وحكوس لسين هاي دور شيء لو كنت سقالي تمن كده عادي دولة جهورة أم دحوين محمد عبد الله فرماج أم دحوينها كأها يو ما ممكن جبلا حلي دور شدة دور ده سوى كيس إسبدل إنه يماده وحين عادوا شقيس إنه إسبدل ماشي وكذا ومركا دقال ك كذا شيء دور شداس أيه حكسو بهي جبلها صولن أما جبلنا نمبو سامين كلها وصاد أكتها يدن مرشحين أو حتى جن مقالك اسمعي أو حدك سرار شق داير إيه كم دهاين كدمنا أحمد حكود ده لي madaxweyne axmed oo xukuumadda dal inuu dib u soo laabto dagaalkaas marka doorashadaas isu qabsaday oo dooda badan ay ka dhalatay ayaa ku soo baahday gido
maalin ba meel buu soo marayay markii dambe gida ayay salka dhigtay marka xilligaas madaxweyne saciid cabdullaahi dani iyo madaxweyne axmed madoobe waxay ka soo horjeedeen madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ka soo horjeedeen marka meesha lagu dagaalamayayna waxay ahayd guud ahaan jubbaland iyo gaar ahaan gobolka gedo oo saad xasuusadid dagaal ba ka dhacay magaalada bulaxaawo in ka badan 50 qof ay ku ruux waayeen wasiirka amniga xilligaas oo jubbaland rabay inuu gedo kusoo celiyo oo dowladda federaalka kula dagaalamayay ayaa meeshaas lagula diriray muddo kadibna wasiirkii dowladdiibu heshiis la galay dhankan buu soo maray marka arrinta jubbaland marka maalinba meel bay soo maraysay arrinta gobolka gedo markii madaxweyne xasan sheekh maxamuud aa doortay oo uu yimid isla markiiba dhaqdhaqaaq waxaa bilaabay dad deegaanka kasoo jeeda oo madax hore ahaan jiray oo ku andacoonaya inay madaxweyne farmaajo kasoo horjeedeen ayagana xaq u leeyihiin gobolkaas inay tagaan dadka gobolka joogan inay haraadi yihiin waa madaxweynaha keliya markaas ayaa dooran prime ministerkii weli lama magacaabin gole wasiir weli lama dhisin laakiin dadkeena meesha joogay madaxweyne kaaga dhow waxaan ka shaqaynay maamulka haddana jooga xilligaasna joogay oo madaxweyne maxamed cabdullahi farmaajo uu ka tegay inay yihiin muwaadiniin soomaaliyeed oo madax ah oo gobolkaas maamula sida ay gobolka banaadir iyo deegaanada kale mas-uuliinta kale oo dalka oo xilligii madaxweyne farmaajo la magacaabay ay muwaadiniin iyo mas-uuliyiin sharfan u yihiin oo ay tahay xilkooda inay hayaan inay nimankaasna xilkooda u haynayaan madaxweynahaas aan asaa ka shaqeeyay nimankaas inaanan la dhihin waa la bedelayaa iyo waxay kasoo jeedeen rajiim hore iyo rajiim dambe midna sidii bayna ka howlgaleen oo ay ku shaqaynayeen kadibna xukuumadda waxay qaadatay go-aan la xiriira in xal la keeno gobolka gedo saad og tahay xilligii madaxweyne farmaajo markii doorashada inta lagu murmay axmed weyne axmed madoobe la bixin waayey oo dowladda ciidan aada u tiro badan ay geysay gobolka gedo oo xilligaas laga soo bilaabo gobolka gedo dowladda federaalka ayaa gacanta ku haysay markuu madaxweyne xasan sheekh imaanayo maamulka meesha ka dhisan kuma xirna kismaayo oo xarunta kumeelgaarka jubbaland ah stateka muqdisho ku xiran yahay markii madaxweyne xasan sheekh maxamuud yimid oo ra-iisul wasaaraha la magacaabay xukuumadda la dhisay sidii unbay ciidamada meesha jooga kulligood waa federaal ama boolis ahaadaan ama masuuliyiin ahaadaan ama military ahaadaan maamulka meesha joogana sidii hore ugu xirnaan jiray inuu meeshaan ku xiran yahay ayaa samaysan laakiin maadaama isbeddel uu dhacay gobolkii wuxuu noqday mid aan si toos ahna federaalkii ugu xirnayn marka laga reebo ciidamadii oo maamulkii si dhaqso ah ulama jaanqaadin oo qaabkii ula soo xiriiraayay ma noqonin general toos ah ma jirin marka laga reebo xiriiro shaksi ah oo dhankeena aan ka samaynaynay oo maamulka aan la xiriiraynay oo aan ka shaqaynaynay meeshaas nabaddeed iyo xasiloonideeda waxaa ku xigtay in jubbaland markaas ay codsato tiri waxaan diyaar u nahay inaan gobolkii aan ka shaqayno oo aan maamul aan u samayno axmed madoobe laakiin go-aanka xukuumadda wuxuu ahaa maamulka gobolka gobol gedo guud ahaantiis dowladda federaalka idinkala wareegtay gacanteeduna ku jiray madaxweyne xasan sheekh maxamuudna dowladda wuxuu kala wareegay madaxweyne farmaajo kala wareegay saas darteed waxaan u baahannahay in la sameeyo dib u heshiisiin iyo wadahadal ugu dambeynta keenaysa in jubbaland waxyaabihii la isku haayay laga gudbo gobolka gedo iyo maamulka jubbaland ay ka gudbaan oo markaas wada shaqaynta saas ay ku bilaabato laakiin wasiir markaad eegto iyadoon madaxweyne xasan sheekh uu tegay magaalada kismaayo oo laga sugayay gobolka gedo inuu tago gaar ahaan galbahare uusan tegin dib u heshiisiin aan la samaynin in madaxweyne axmed maxamed islaam uu soo magacaabo guddoomiye ku-xigeen iyo inta soo magacaabo haddana xoogay ku tegayaan la yidhaahdo meel garbahare oo aan laga rabin saad og tahay taasu maxay kuula muuqataa waa u imaanaynaa xukuumadda mowqifkeeda waxay ahayd inay dib u heshiisiin samayso jubbaland markii ay soo jeedeen oo yidhahdeen waxaan u baahannahay annaga inaan maamul dhisno prime ministerka wuxuu u sheegay in xukuumadda ay direyso wafdi gobolkeeda uu tagaayo qiimeyn lagu soo samaynayo kadibna process wada hadal iyo dib u heshiisiin la bilaabi doono jubbaland way ogolaadeen hawshaas iyada ah laakiin caqabadaa ka hor yimid
عقبتي كوري من دحيح هيد إنسان حكومة دفترال كعماشة إنسان إيمانين صوت آه وحاجروا حوجج ولي للعائلة اللي دمك إيمانها يسامين للعائلة اللي دمك إيمانها يجرا أو إسكود يعني كاست إنه سامي ما ملك ماشي يجرا أني وحكم إذا أني قول كذا كهذا أني وحكم إذا أني وحنو جامين هاي دلالك حكومة يكوت اللي هي قبل كده oo loogu gool xaar laha wada hadal in la sameeyo waxa shis loo yahay maash ek subhan maamul biso ana hawshi ka shaqeynayo oo wali ba raay aan aad u tirbadan oo dhanka gobolka gida ah maamulka markaas joogay iyo dad kale toosameyntooda ku leeba ay diidin yihiin oo ilay yihiin waxa la rabaa gobolka gido in laga gooyo jublaan in aad dhageysataa laga yaaba dadka qaarkood media inay soo galiyeen iyo kortagaya dadaalka xukuumadda ay wado in dib u heshiisiin la sameeyo ayay waxay keenan inay yiraahdaan xukuumaddu waxay ka shaqeynaysaa gobolka geeda in laga jaro jubbaland intaas kuma ekaanin waxay yiraahdeen federaalka wuxuu rabaa dana siyaasadeed oo weliba madaxweynaha iyo ay leeyihiin oo jubbaland ay ka rabaan ayay geeda uga goosanayaan oo ay rabaan inay axmed madobo kor gorgortamaan si uu xildhibaanna uga siiyo maamulka iyo wasiirada iyo waxa uu siiyo marka dood macnihii dhan meesha beddeshay iyo wixii la qaban lahaa meesha timid iyadoo doodaas ay socoto oo la wada hadlayo oo dadka ay anaga ilaa markaan meesha tagnay wixii meesha ka dhacan ogeyn geeda waa la isku dilay dhiig badan baa ku daatay marna kumaanu fikirin meeshaas in xoog lagu tago ama xoog loo adeegsado waxaan rabnay cid kasta in la qanciyo lala hadlo oo loo sharxo xukuumadda maxay ka doonaysaa meesha maxay rabtaa inay samayso doodihii iyo wadahadalkii annagoo wadno dhaawacaan dhaawac maayo fadhi aan arrinkaas uga doodayno oo dad odayaal ahoo qaarkood jaaliyadda dibadda ay ka mid yihiin oo reer geda ah aan arrimahaas ka hadlayna anigii dhaawacmay 7-8 November bay ahayd 9-kii December waxaa la dilay taliyihii nabad sugidda ayaa la dilay qarax ayaa la dilay senator fartaag iyo abdirashid janan ayaa ayana meesha tagay isla xilliyadaas ayaga fikir waxay qabeen ah in maamulka jubbaland oo saldhigiisa kismaayo yahay in awood ugu jaalan kareeyo marka fikir waxay qabeen ah ciidan in la dhiso ciidan la aruuriyo ciidankaas uu ka shaqeeyo sida deegaanada kale ee soomaaliya ay uga shaqeynayaan macwisley in meeshaas abaabul laga galo shabaabna la xoreeyo hadhowna iyadoo la iskugu tago markaas dhulkii la xoreeyey haddana laga shaqeeyo markaas doorasho in la galo tii waxay keentay marka cabsi dhankii kismaayo ah oo ay yiraahdaan annaga xukuumadda waxaan ka sugeynay inay dib u heshiisiin ay qabato laakiin maadaama rag odayaal ah oo reer jubbaland ah ay deegaankii baadeen ay dhaqdhaqaaq ciidan ay samaynayaan waxaan u baahanahay mandate annaga in dib naloo siiyo oo aan wixii aan soo samaysanno dooda kismaayta la marka waxay tahay annaga dadka nama diidana waxaan iskhilaafnay madaxweyne farmaajo aan iskhilaafnay imaamulkiisii maadaama madaxweyne farmaajo imaamulkiisii aan iskhilaafnay meesha ay ka baxeen dadka nama diidana wixii aan magacownana waa la soo dhaweynayaa doodaasay qabeen doodaas marka waxaa dhinac socotay midii dhahaysay federaalka wuxuu ofduubaya gobolka gedo inuu ka jaru rabaa jubbaland oo waxaa lakala qaybinayaa awoodii dadkii jubbaland deganayd ayaa lakala qaybinaya yaa qabay arrintaas federaalka wuxuu kala qaybinayaa dad deegaanka oo jubbaland oo ayaa qabay jubbaland waa la man dhinaca kismaayo axmedoobad u jeeda tan qodobkan dhinaca axmed madobana waa qabeen dhankan kalena waa qabeen oo xildhibaanada geda kasoo jeeda oo beesha sadi nafteeda aada bay ugu doodayeen marka dambena waa dadka raaci doona oo ka qaybgeli doona kulankii cashadii madaxweynaha uu sameeyey bishii January 5th oo ku doodi doona oo dhihi doona meeshaan khilaafka kama jiro gobolka geedana wuxuu ka mid yahay jubbaland marka dowladda haddaysan naga haysanin gedo jubbaland waa in la fasaxo macnaha gedo waa in la fasaxo oo jubbaland ay saas ayagoo noqto doodaas markay timid waad ogtahay baydhabo waxaa ka jiray culays ayaa baydhabo ka jiray doodaha taagnaa marka madaxweynihii waa u yeeray wuxuu yidhi maxaad rabtaan meeshaas waxaa tagay xildhibaanadii jubbaland oo xildhibaanadii jubbaland federaalka ah federaalka ah iyo
xildhibaanada localka ahaayo oo Jubaland iyo wasiirada Jubaland gudoomiyaha baarlamaanka Jubaland madaxweyne ku xigeenka Jubaland madaxweynaha Jubaland madaxweyne Xasan Sheekh Baa ayaa loo tagay doodaas aan miiska la saaray macnaha kuwii calwaq lagu soo doortay iyo kuwii Ismaaciil lagu soo doortay intaba dooda marka waxay ahayd annaga haddaan Jubaland nahay waxaan rabnaa meeshii maamul inaan aan u soo sameyno dowladda naga hor wareegto xildhibaan mursal oo xildhibaanada caalwaq lagu soo doortay kamid ah wasiir oo xirsi marka laga reebo dadkii fadhigaas jooga habeenkaas waxay qabeen go-aanka ah in Jubaland maamulka Jubaland uu maamul u sameeyo gobolka Gedo waa 5 January saas lagu kala tagay bishii January waa dhammaatay February waa dhammaatay wax maamul la sameeyay ma aysan jirin madaxweyne Xasan wuxuu tagay horaantii March aan umaynay koodii March inay ahayd ama dhammaadkii February buu tagay Kismaayo buu tagay doodheer kadib madaxweynaha soo jeedintiisa waxay ahayd gobolka Geedo aan tagaya Garbaheer baan tagaya dadkan soo wareysanaya kadibna baaq baa kasoo horreeyay oo lagu soo saaray bogga filna Soomaaliya in madaxweynaha uu ka shaqayn doono dib u heshiisiinta iyo doorashada iyo nabadeynta Jubaland marka waxaa isu xiran saad ogtahay shabaab in dhulka laga xoreeyo waxaa ku xiran doorasho in la qabto oo dimuqraadiyiintii ah waxaa ku xiran midnimadii iyo wadajirkii ummadda inuu xoogaysto oo dowlad saraalo xooggan meesha ka soo baxday marka madaxweyne meesha buu tagay wuxuu soo qaatay inuu tegi doono Garbaheer uu tegi doono meesha uu fariisan doono diyaargarowga madaxweynaha ayaa lagu jira haddana forces kalaa jira oo culaysyo kalaa dhashay oo ay ka mid tahay in dad xildhibaana federaal ah oo gabadha faadumana la yiraahdo ay ka mid tahay keligeed bay ahayd in laga dhow jeer laba jeer camal diraadii laga reebay waxaa kaloo jiray in dad xubno ah oo markii hore dareenka markuu soo baxay aad baa loo soo dhaweeyey dabcan qofka aadka ugu shaqaynayay in madaxweynaha meesha uu tago intuusan Kismaayo tagin ay wada hadli jireen kadibna ay wada hadlayeen wuxuu ahaa ugaaska beeshada oo fadhigiisa Garbaheer yahay marka guud ahaan aadaa loo soo dhaweeyey imaanshaha madaxweynaha inuu meesha tago haddana dad siyaasiyiin ah oo culayska muujinayay imaanshaha madaxweynaha gobolka uu imaanayo ayaa jiray sababtoo imaanshaha madaxweynaha gobolka uu imaanayo waxaa ka dhalinaya dad kaleeto aqoonyahan ah waxgarad ah stakeholder ah inay inta meesha tagaan dadka diidan in madaxweynuhu xagga tago ma dadka axmedoobe taageersan may dadka kasoo horjeeda qaarkood marka laga soo tago in khilaaf uu jiro la xiriira Kismaayo iyo Garbaharey marka laga soo tago dhinacan kaleeto siyaasiyiin kala duwan oo kala aragti duwan ayay talada ka dhexaysaa marka siyaasiyiintaas waa inay wada hadlaan waa inay wada xaajoodaan waa inay tala dhexe ay isugu yimaadaan markaas kadib Kismaayo dood lala galay iyo wada hadal marka madaxweynaha soo meesha u tago waa inuu soo dhageysto dadkii ra'yigooda soo dhageysashada dadkii ra'yigooda madaxweynaha uu soo dhageysanayo miyuu dhageysanayaa ma maamulka kaliya ayuu u tagayaa oo dhageysanayaa ma siyaasiyiin israakiil gooni ah ayuu doodooda dhageysanayaa mise wax karad kala duwan iyo aqoonyahan kala duwan iyo odayaal kala duwan oo talo ay ku heshiiyeen wata ayuu madaxweynaha dhageysanayaa marka meeshaan waxaa kasoo baxay dadka qaarkood oo dareemaya inay ayaga meesha ay influence ku leeyihiin haddii madaxweynaha uu yimaado Garbaharey waxaa ka dhalanaysaa in stakeholder kaleeto uu soo baxo oo meesha hadda awoodda ay kooban tahay gobolka dadka talada ay gacanta ugu jirto dad intaas ka baxad weyn oo talo leh inay soo baxayaan laakiin aan ka dhex galo gobolka Gedo waa la ogyahay maamul bay lahayd oo meeshaasi joogay oo gudoomiye leh gudoomiyaha Garbaharey waa u joogay saraakiil baa joogtay mar walbana waa la ogaa inay axmedoobe mar kasta ay kasoo horjeedaan iyo tiimka maaragtaay axmedoobe markaasi taageersan fikirkiisa marka madaxweynuhu hadduuba intaa iska indha tiro uu ka dego shacabkii magaalada Garbaharey tago
أو لفرستو سو كما هبون انتي انتانو فكره دوت انت لا اسو كانو او لو حد بميل دغيسن لها سو كما هبون انو ماشي تغو فرستو ما مدحمنا ابو سعودي ايه وحقرت كان ماشي سعودين وحقرت كان مالك لا تلو ما دغيسن لهين غير بحري وبالو دغيسن لها ايه سي لو فهمو جيدو حكا جيرا بروبلمك جيدو ماها بروبلمك وا جبلان انا دود وحيت هي جبلان دورشده 2019 خلاف كذا شا ماشي ياله مرك واحد علنا هرتوا جبلان وعملك جذا أو ماشك بحي سيد أقول لابنا يا ماشان وقابي ركمي داخلاف كوينو جبلان إيمان خلاف كورن معها جذا ما عمل الله سمينا إله ما سمينا يه خلاف كوكو أنت سكلي معه خلاف كوكو وين مسير جبلان ها جبلان مل ما هت متاس أديكو دولته حوها أود سو ملحين وأن أجهي إن حل لبنان ربي إن التجان وكو عيال واقع دور من لقى أدي ولو مركي تنبأ التجان لكن ماشان واحد ليا هتيبة مدحوين حسن شيخ أو أن خلافات كاسو من لوجد تحجيد نسجا هتي واسجا يوفد وهجامين أي ماشة تجان أو غير كر بهار ري غير كذا لفرستان إن واحد بدنا نسبتري لهينا لبعتلو ماشة كذا عادي إن تا إن مدحوين كسمية تجي قبل كي كذا يقرب بهاري وجري لورد السي ماشي اللي تجي وصل مرنا بوقنا تاوي عبش هذا ماشي كموقت. مدحونها تجي تانكيسة مسروبين. مدحونها تجي تانكيسة مسروب وين وحقيب كأهيد دياردهه جارهان قبل حلوان الفدرال كأهيد. دودة مدحونها إنت هاس مكوف النيدو وما أهيد إنه ماشي دودة مدحونها وحي أهيد دي بدت كي ماشي أقولش ليه علناه. سبب أني عاونت جمله، ما دام أسرق وتجي، دتك العلنا أيوة، ورجع العلنا ين، وهي عبسيك قبان، أيضا اللي هي شينين، معاملك جبلان، إنه دت صامع عام، دتك أصل صامع عام إني ما دام، مركي ماشي ما دام ماشي الودي الرد على وكده، تاس مركي وو مركي على غفيري وصح، ودي قف حسلوني ير أمني يرد هي ستي، هذا عبسني ستي. إيجا جو وأدي كرتا دوكا جو غاي هديك أنا لما إيماني سيد وأدي كرتا لكن دو دو حد بلارتي مركي قف فدرال كتجي ماشي اللي رهتو هدي مركي لغو هيج تقف كاس فدرال واي أو علواق وكيمي دات كلا تقص وقعتي أحمد مدرك سوقعتي أو حلبان السنة ترك سوقعتي أيام ماشي تجاي وأنا اللي علني مركا ماشي عبسيدي عيال بلاري عبسيدي هي قف مامل وها نسكي علنينا كما قبلانين ويكي قدبتي مدحوينها تجي تانجي سي تجي لعنتي سي مدحوينها حصاب وقالي انو سماشي تجيينين تذكيان العلنين دركي قولا شيء لبعنا ده مسؤولين تا يان العلنين والله اللامية اقاسك ايو مدحوينه يتدكى مامولك ميو الله اللي او يري ور مارتاي أنا قلنا إن إما ده ده ربطان وأنا إيمان ياي لكن هو تبلتكي هل بعنا ده ها يتكي وسير ده ها الدجان كاسيان لو حرين نع أحمد مدوبي هلا فصحو تاس ميرا سو وا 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 ده هلين وا وا ده هلين لكن تجي تان أنت مدحونا وتجي وعي سبب تذا وحين قطعي أصير مركز ضد وحيد أو السنة ترى ذا قارقود يو كله هذين مدحونا وحيد عبسيدان الحرير ترى ديدت كاس ماشان اتجان كيمد معمول كاس كتير سنة ماشي اتجان وحبيت نسايان مدحونا مركو حوت تاجنا أنا أنت ماشي تجايو عدو حد نسي سمله نمان كاس حنقول صوب الله من أن ماشي تجو ضدك عن صور رئيسته كديمنا تلعب ماشي لقيسي عدايو عن تلاقيه لنا هدفك يعني علمين دوت مركب حقيقي وردت كان مدحوينه أن علنينه وحكوا جردت هذي ماشي معدن يبعتنه كيناي أو وحمامل مقعابي دوت مدحوينه حقيقي إن معمل مقعابي سمله سوت أنا جيني منك وحنكبر لغادي ماشي أنت جاية أنت ماشي تجاي عند حسامين كرتو مله سوت مركب ماشي كسلابتو ماشي لقى هذا يوان كهلينا ما قرتي تي مسورو بالمركب هذا مركب معمل كان مركب تاس مرحلة نقطة مدحويني هي ماشي ما تجين مدحويني مركم ماشي تجي وعي وماج مركم مدحوينها أو يري وحن تجايا قربري من تجايا إبريل يمي
ayaa ka soo wareegtay may shirka NCC ba ayaa meeshan loo qabtay ee dana maadaama NCC shirka meeshan loo qabanay madaxweyne Axmed Madobe iyo wasiiradiisa madaxweyne ku xigeenkii wasiiradii meeshii ayay imaadeen hadana sidii January oo kale xilibanadii iyo wasiiradii jubaland ka soo jeeday iyo madaxweynaha loo tagay هذا هو حالي المدحوين وحارمنا إن أنا نيجي ماشي معمول عن أسمينه صادقت هاي هذه الربعين شوامنا الحرية دورشنا الأعداء خلافات كجيري في جراء الحلية مدحويني حوير يعني حل هري أيام بعدين الربحيني صوص ميستا هذا هو فس عنتيهن معمول كأسابه أو كلاذ مدحوينه ina magacowda oo tagen horta mandate kismaa u yalaa haye oo hadda madaxweynaha qorqor hadduu rabo maamul inuu magacaabo gobolka mudug ama madaxweyne Cali Guudlaawe oo rabo hiiraan inuu magacaabo horta uma baahna madaxweyne xasan shaqo uma baahna haye inuu intuu imaado madaxweynaha federaalka ah uma baahna saad ogtahay state kasta maamulka isaga magacaabay haye laakiin meesha khilaaf baa yimid maadaama khilaaf uu yimid madaxweynahan oo markii hore meeshan ana dhex galay oo waawan ka sameeynaayo oo tiina socon weeydi markii uu yimaadeen waxay yiraahdeen maamul baan soo sameeyneynaa sidii bay ku baxeen waa wixii mandate ay leeyihiin laakiin mandate kooda wuxuu u baahan yahay meesha markay wax magacaabaan in la aqbalo oo in la soo gol yahay marka dooda meesha taal waxay tahay markan waxaas waa iska taariikh intaas hor dhacayayd لكن ما يشد دود باتال دود داس واسد حلنا ميدو حيلا هذا هاي قبل كجده وعلو قدر الرب حلو قدر الرب ودور شو سبب ذات مركا سيدي 2019 لقصوا بالله وبناك وتجنا وبناك أي وتجنا نياح إلى دور شو أنت إلى عده أحمد بدو ماشي وقتك دود داس ودود مركا سكدي بالغ هلا يا قبل كان ماشي من كل لابنا مش كل لابنا هي. دتك قبل حبا وبدين هين دتك كشقي خلاف كاس جو يحلي وبلابنا 2019 ها. إلا 2022 بلويسي. دوت كان لو عندك اسمعي تعال لقح. دتك كان أنا قاعد سربنا. إنما يرو سياسيين أحبا أي واحد جدا. هدي لما جعابو أرنك ولا سود وين أيه ولا قادنا أيه. من صدق حاضر حتى لا جرتوا أه. ورحلوا وده حلو. وهل هي شيء ومن مدو وجرى ماش على قصاره كديمنا وحي لسمينا يسير هذا شقين لها حلقات سبع ثلاث دوت ولا من الدين عتاي من الأحد تعلو أي أرض ماش تعلى مركب ميد هذا صعتي وإن ما ممكن لما جعابي مركب ما ممكن لما جعابي ماش واحد وتجي وعي يا كوري ميد كعذون كيا سمية يا كشقي وحي waa doctor yaabinkii markii la gaaray cid ka dambeysay ugaaskii baa la weeraray arintii markaa way isbedeshay oo jiki kale to ayay yeelatay saad doctor gobolka geed xuduud buu ku yaalaa amni daradiisa waxay saameyn ku yeelanaysaa dawladda hasdariska saameyn ku yeelanaysaa amni daradiisa waxay saameyn ku yeelanaysaa xasiloonida ka jirta oo shabaab markaad fiirisid magaalooyinka banaankooda ayay joogaan هذه مركّة أي حاجة أدمس إذا ماها ماشي جوا مركّة هذانا خلاف كل حلين وحير خلق الله حسّلوني أمني وسوق له وحكّد لنا عليس عن سومالي كل كانين وحتى دولة درس كه تعبنا يا سأصدرت شال هذا دركيسي واسكه وحلكم مي إذا ما أدمس أيوة لكم مي وحنك وضع لنا سدا حسّلوني إيوه نبتقلد له إلى لنا إن حصلون ذي نبتقلد إلى لنا وحقيقة الله تي وإن لي رمام ولا صمغ عبا هيا ماشي معنا مركب حي وبعدين تهدي إنت لو ذا فريستو لو ذا حاجة ذا وذا حلو وليس أقول هذا إن بعدين كاس إيسان دعاني مركب دود كوساب سن قبل كان برنامج تجنانا ودود مركب هردي دي dowladda inta maashay tagto in ay dhalin sameeyso oo Jubaland iyo ay dhalisho ee Kismaayo iyo Garbaari in ay dhalisho maana gobolka Geedo iyo maamulka Jubaland arinta marka la fiiriyo dadka isma diidana
dadka hadii amni baa ka dhaxjira ma halkaan ka dhaxgalo in waad muuqataa in ugaaskii iyo shacabkii iyo maamulkii meesha joogay marka laga reebo qaarkood inay diidan yihiin maamulka oo madaxweyne axmed oo soo magacaabay xal ma u noqonaysaa marka in la yiraahdo qasab bay ku tagayaan gobolka ma xal ma noqonaysaa qasab xal ma aha qasab horena xal uma ahayn haddana xal ma noqonaya mustaqbalka xal ma noqon doono keliya waxaa laga hadlaya waxay tahay fahamka laga haysto meesha haddii hadday shalay ay muuqatay meeshaan dadkan waa lasoo dhaweynayaa ma dhicin dadkii wax soo dhaweyn waaye oo waxaan keenay saan kuu sheegay 2019kii ilaa iyo maanta 2023 baa la marayaa marka waa 4 sano xiriir ah marka 4 sano xiriir ah ayaa waxaa la abuurayay khilaaf iyo nacayb iyo muuqaal aan fiicneyn la iska bixinayay marka iyadoo madmadoogaas abuurmay aan meesha laga saarin ma sahlanaanayso maxaa laga yeelayaa marka wasiir maaragtay horta aan ku weydiiyay su-aal kale madaxweyne xasan sheekh ma tegayaa magaalada garbahari ma laga yaabaa inuu warar noocaasaana soo gaaray horta fiiri madaxweyne tegitaankiisa tegitala-aantiisa waxaa ka horeysa jubbaland waa state hadda gedo iyo reer gedaba ma diidana jubbaland inay yihiin ma diidana oo dad dhahayo hadda jubbalandaan ma niin ma aha jubbaland aan ka tegaynaana ma laha laakiin waxay raadinayaan waa in la heshiiyo oo jubbaland waxyaabaha la tabanayo in meesha laga saaro jubbaland la wada leeyahay meesha ay ka soo baxdo midda la raadinaya waa taas si la isu fahmo waa in la wada hadlo yaa wada hadashiinaya toos ay wada hadli karaan dowladana way wada hadashiin kartaa adigu sirkii baa tahay toosna way wada hadli karaan dowladana way wada hadashiin kartaa oka waxaa la rabaa mugtaha markii dhibaato timaado dhibaato dadku baxa lama weynaayo haddii marka dhibaatada la rabo hadda mushkiladda waxaan rabnaa in horta aan la dhaafin sida ay tahay oo gobolka khilaaf jubbaland ka jiro ayaa meesha taagan waad ogtahay dhinacyo badan baa ayaa soo galay oo nin walba uu rabaa kaarkiisa inuu marsado mogtahay horta waxaa meesha ka jira waa khilaaf jubbaland dhexdiisa ah maamulka odayaasha meesha ka jira iyo shacabka wax garadka intooda baa fahamsan yihiin in aan la kala tegayn oo jubbaland la wada ahaanayo waxayna fahamsan yihiin culays inuu jiro iyo khilaaf inuu jiro khilaafkaas waxaa laga yaabaa dhinacyada qaarkood inuu la fudud yahay dhinacyada qaarkoodna inay u arkaan waxaan sii buurnayn oo la daaweyn karo laakiin waxaan rabaa mogtahay haddii mar iyo laba jeer tallaabo inta la qaaday ay shaqayn weyday inaan lagu sii soconin marka horta jubbaland reer jubbaland ayagaa laga rabaa marka hore inay garowsadaan tallaabadan hadda inaysan shaqaynaynin sida midda kaleeto ah gobolka gedo bannaanku iska joogaya aysan u shaqaynaynin waxaa lagu qasban yahay gogol in laysugu yimaado ugaaskana saad ugaaska horta xiriir ma leedihiin haa xiriir waa leenahay ma la hadashay adigu waa isla hadalnaha wuxuu aaminsan yahay habeen kastaan isla hadal wuxuu aaminsan yahay soo ma ogi waa ogahay haa maamul axmedow soo magacaabe ma doonayno ayuu aaminsan yahay kaba soo qaado karaba iyadoo arintii dib u heshiisiin aan la gelin ayaa muddadii la kordhiyay oo iyadoo la qabo axmedow waxay ugu eg tahay bisha august 2020-keeda uu egtahay iyadoo la qabo ayaa la yidhi haloo wada maamuladii oo dhan inta la shiraa arrintu ka soo dhacday si walba ha ahaatee adigu halka saad u aragtaa hadii halka waa midkan dhexe waaye wakaa halka waa in la wada hadlo adiga maxaa kuu diidan inaad tagto wixii shaqayn waaye adiga hadda maxaa kuu diidan wasiirkii aad tahay oo dad badan waa kaxaysan kartaa federaalkii adigana waa ku jirtahay maxaa kuu diidan inaad gobolkii tagto oo aad inta dhex istaagto aad tiraahdid warhayihi say wax u jiraa gobolka aniga halkaan anoo jooga ayaan ogahay dadka waxay qabaan iyo waxa meesha ka jira marka haddii aan tagaayo meesha waa inaan shaqo ama hawl u tago laakiin intaan dadkii u tago ma dhahay mugta maxaa rabtaan waxay rabaan waa garanaya waxay rabaan waa waxaan aniga raba macnaha dadki waxay rabaan nabad waxay rabaan horumar
وحرمان من نمو وحرمان ولا تنمو وحرمان عدالة تذكر أنت أسعد يا غذا أما كسمعي هجوا أنا مقربها هي جوجان ما قلت مركو حال رواسي ياسي أنت حاوشك عندك وهاية إني إسلا فهمان وحدتك أباهيهين وحد ديقانا دي أباهيهين أو أهين لو هذا حدلو سمعيش اللي جوه تلاوه هر لغو سيقاضو حدي فيري خلافك عن الحلينين او انا لو ذا شقينين شبابنا لما حرينا يو دورشنا من عيسو مركزي دورشو دع شيء شباب لو حريو دورشنا ودعه حرمر ان نول من دمنا لو هلو وين ودا حلو وزير ان هرتا دنك دولتو اادي ان احمد دوبي تيم كيسون اادين افر مال موديت يمسشن مال مود ديارده اادي لها قبل كي غدو ودغتهي وي حيرناي دد بدن حج اادي لها حتى maartay inta soo lugayeen bay dhaba yimaadeen macnaha diyaaradii ka soo raaceen waxaan ka hadlayaa ha marku waxay ahayd intaan maamulka la magacaabin intaan maamulka loo dirir meesha maalmo ka horay ay ahaayeen taas horta way dhacday tan labaad hadda madama la arkay in la diiday oo khilaafkii sii batay oo admis laftirkeeda walwal ay muujisay mowqifka dawladdu muxuu noqonayaa طبعا موقف كدولد وحنا قلنا يا دتك واحد نواح دولد وحكي شقيني نيسا حاسلون إذا وحكي شقيني نيسا نبض وحكي شقيني نيسا دتك إني إس أقولان شو جوعان دولد مرة شقاق يكمل شقيني نيسو سان كوش يجي بالله يهرب دولد أي دارت إني سنة كهاره أي دارت إني كشقيني نيسو دي بوشي سنت لكن كعذان كيمين إلا ورينا عزك سور جيدة ونمن كربا جيدة إن بناك الوهاي يعني من كربا إن أوركايا إن هذه دلل معاهم ده كي اللي سعي ماشي كتجينو إيش نجوجين لا بنعي إزجيتان ديد ما كإيماني سي أيها سور جنوي دولة إني هرو شقيسو معناها برنامج كده وشقيه وحاسد مدن مركي أنا عندنا عمي نكيد عندنا ها تليها نمسوي دلل ديلي قبل كحالة كلاته ayaa ka abuurantay dhaqaaqii military ka bilowday taas markaa waa in la xuso inay muhiim tahay maamulka Ismaaciil joogana oo cabsi ka muujiyay in nimanka meesha isku urursan ay suuragal tahay inay dhankooda isu aadaan marka inay dhahan wixii anaga dib u laabanayno waxa wixiyan ayaan sameynayna laakiin su'aasha meesha taa waxay tahay khilaafkii dhacay 2019kii oo dawladda madaxweynaha Farmaajo oo dhinac ka riixaysay isbeddel inuu ka dhaco Ismaaciil iyey madaxweyne farmaajo oo dhinac kale to gobolka gedo oo dagaalkii ku soo baxay gobolka gedo siyaasadaha aaminsanta wari inay jiraan dhinac ee farmaajo iyo dhinac aan inay jiraan badanaysan qayb kamid ah saameynta ma xog badna laakiin fikir ahaan bay u jiraan fikir ahaan bay u jiraan soo gab gabeenina anigu aad kaga mahadcelinaya sida wan laakiin hal qodob aad biyaha ay wax ku biyo shubanayaan waa in gobolkaas dad ka taagan ma aha gobolka geedo dad waxa ka taagan tahay Jubaland marka hadii la rabo gobolka geedo arintiisa in xal loo helo waxna dadka gobolka digan wax kale dhaxaya Soomaaliya Jubaland digan oo wax ay Soomaaliya kale to oo Jubaland digan ay u leeyihiin waxna waa gobolka oo la xiriir gobolkan ka go'ay maamulka oo aan la shaqeynaynin sidee dib ugu soo laabtaa waxa xayiran mashruucyada horumarineed xayiran waxa xayiran is socodkii xilliyada qaar kood oo dadka diyaaradaha la joojiyay diyaaradaha waxa loo joojiyay cabsi ahayd ana waxa ka shakiyeen dadka qaar kood oo u haysteen in xilli loo magacaabay ayay dhahayeen waa iska celinayna xilliyasi horeysay dawladda qayb ka ahayd dadka meeshaas ay u arkaan inay dhibaateenaysay inay ka celiso laakiin mar dambe oo wixii iska noqdeen qofki xataa xilliban federaal la celinayo madaxweynaha go'aan buu soo saaray wuxuu yiri qof oo muwaadin uu la celin karo saasina markii horeba ahayd marka qof la celin karo ma jiro oo diyaarad laga celin karo ma jiro qofki xasilooni darro wado hadda meeshii maamul leedahay oo diyaal bay leedahay ayaa is qabanaya ma garatay marka maalmihii diyaaradda ay xayirantay dadu waxay ahayd sidii loo reebi jiray la reebo oo qofka xamar isan ka soo bixin hadda mas'uuliyiinta xamar joogay waxay dhaheen war anaga qofaan reebi karno ma la sharcina uma haysano ما قرتي حداد قف ديار ذكر يبي سان ديار دم بحيسو ما قرتي ما قدم بحال جوه شيء وحبنا هنجر يبيني
qofkii xasiloon diray inuu wadaa aragno anaga iska iska maareynayna waana lagu heshiin diyaaradina hadda waa furan yihiin marka problem buu ahaa shaqo markii hore isla qaban jireen dadka gobolka jooga iyo mas-uuliyiinta gobolka joogta iyo mas-uuliyiinta geed diyaaradaha jooga ayaa jirto ah qofkaas waa ka shakisanaa dhibaato inuu noo keenayo anaga xayiro laakiin xayiradii iyada ahayd waa la qaaday maadaama xayiradii la qaaday ayagaa farsamo la yimid oo yiri annaga maaraynayna qofka oo waxaa waa qolada gobolka garbahaari heshii marka waa maadsan tahay weerarkaagii markii shirkii barnaamijkaas u hadlayseen dhacayad ku dhaawacantay iyo kii lagu diray nabad sugidda ma mid siyaasadeed u arkaysaa mise mid oo qoladan al-shabaab seed u arkaysaa falka shabaab baa geystay maadaama shabaab ay geysteen cindi keliya ama isqarxinaysa ama haddii falalkaas samaynaysa oo shabaab waka wasiir waxaa jirtay in madaxweynaha Puntland oo ka hadlay arrinta gobolka Gedo isagoo oo ka digay dowladdan uga digay in muxuu ahaa waxa ay shala soo mareen ay dadka ku sameeyaan marka seed u aragtay hadalka madaxweyne Saciid Tani arrinta uu ka hadlayo waa arrin horey oo looga gudbay waaye waxa hadda taagan ma aha laakiin baaqi uu leeyahay arrinta Jubbaland dib u heshiisana lagu xaliyo waa la soo dhaweynaa waa baaq fiican laakiin madaxweyne Saciid Tani shalay meeshaas ma taagnayn oo axmed buu garab u ahaa wasiirkii aan ku sheegay cabdirashiid janan markii uu ka dagaalamayay buulaxa oo habeen keliya ay 10 qof ka badan ku dhimatay haddii wuxuu taageersanaa dowladda federaalka madaxweyne farmaajo madaxda ka yahay ayuu ku jaalanyagarinayay gobolka Gedo marka maanta dhinac kale soo istaagay oo cidda u jaalanyagarinaya waa Kismaayo iyo axmed madow jaalanyagarinaya marka haddii baaqa uu yahay meesha sanadaha lagu soo dabaalo waa la soo dhaweynayaa haddii nabad cidiideysa ma leh laakiin haddii ay tahay sheeko ah un madaxweyne xasan ah khilaaf aniga igala dhexeeyayo habar wacashaday tahayna haddii dadka deegaankaas hadda diyaar uma aha siyaasadda ka baxsan culaysada haysta inay iska qaadaan oo ah Jubbaland loo dhan yahay heshiis lagu yahay nabad ah horumar la inay helaan intaas uma sii dhaafisna diyaar uma aha dowladda federaalka inay ka hor imaadaan diyaar uma aha madaxweynahana haddii xumaan gooni ahay oo ay khilaaf kala dhexeeyo ma jiro sababtoo ah mandate-ka Jubbaland gobolka Gedo waa Jubbaland buu ka tirsan yahay marka dowladda dhexe haddii meesha imaanaysa ha timaado oo gacanhana siiso oo baaqaasa ayay ku baaqayaan laakiin colaad gooni ah ama khilaaf gooni ah ama xisaabtan gooni oo hadda ka baxsan xaaladda Jubbaland ka taagan gobolka Gedo kalama dhexayso federaalka laakiin wixii ku saabsan Saciid xaq uu leeyahay inuu kula xisaabtamo federaalka wixii ama xuquuq ah ama xisaab ah oo dadka deegaanada uu kasoo jeeda ama matala ay leeyihiin waa kala dhahay waa sax xaq uu leeyahay dadkaas gobolkaas deganna waxay xaq u leeyihiin inay duruufahooda iyo waxooda ay iyo culaysada haysta ay ka hadlaan marka hadalka madaxweynaha soo dhaweyn waa soo dhaweynayaa laakiin markasta dowladda federaalka in la jaalanjigareeyo macna ay sameynaysa male shalay dowladda federaalka ah oo taageeraysa dadka gobolka Gedo si ay u arkayaan dadka deegaanka ah ayuu jaalanjigareynayay oo wuxuu gacan siinayay maamulka Jubbaland oo madaxweynaha federaalka ku jaalanjigareynayay gobolka Gedo maantana dhinaca kaleeto ayuu kasoo jeedaa oo wuxuu rabaa dowladdii federaalka inay jaalanjigareyso oo Jubbaland ay ku jaalanjigareyso gobolka Gedo marka gobolka Gedo ma noqon doono faras cidii rabta iska fuusho ma noqon doono gobolka Gedo iyo Jubbaland baa dib heshiisiin ka dhici doonta dadka gobolka Gedo oo hadda ugaaska hadalaysa ma maqashay waxay ku baaqeen nabad waxay ku baaqeen xasilooni waxay ku baaqeen wadahadal iyo wadaxaajood dib u heshiisiin marka waxaan rajaynaynaa in qulubtan ay soo furanto xuquushan ay soo furanto la wadahadlo madmadow meesha ku jira uu ka baxo la israaco wax la wada leeyahayna lagu heshiiyo aad baana kaaga mahadcelinayaa fursadda qaaliga ee aad na siisay waa wasiirka amniga ee dowladda federaalka soomaaliya dr maxamed axmed sheekh cali doodishe
oo aan kula kulmay xafiiskiisa aad baan u mahadsantahay een si wanaagsanana kaaga mahadcelinayaa waxaan kale oo mahadcelinayaa Cabdiraxiin Xuseen Xasan iyo Bile oo ah farsamee qaadan telefishinka tan iyo kulanti dambe sida iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan ay kulumayste waxaan qayb ka ahay horumarka waxaan ahay fundi waxaan qayb ka ahay horumarka waxaan ahay beereley waxaan qayb ka ahay horumarka waxaan ahay ganacsato waxaan qayb ka ahay horumar waxaan ahay arday waxaan qayb ka ahay horumarka salaam somali bank waxay qayb ka tahay horumarkaaga kimi noqo macaamiisha salaam somali bank ku keedso lacagahaaga kana baxso si fudud meel kasta oo aad joogtid salaam somali bank waxay ku fududeynaysaa horumarkaaga